إنها تلوذاك إبراها بجعو مددي بحيسيشن يالاباتنكي إلا سيدة يالاباتنكي نوفمبر لباكون يسدح يالاباتن أو وافقسن كوب يالاباتن كوب يطبنكي إلا أفر يطبنكي جمال الأولى كون إيا أفر بغول إيو شن إيا أفرتنك هجريال وها بيراها بجعو وغسعودي مغالدة برعو shirweyne ay kaga arisanayeen qoraadaha ka taagan deegaanadooda magaca shirku wuxuu ahaa talawadaa waxaana ka soo qayb galay dhammaan salaadiinta boqorada uqaasha guddida guud ee beeraha habar jeclo xildhibaano culimo siyaasiyiin aqoonyahano dhallinyaro iyo qurbajoog shirka waxaa si qoto dheer oo mug iyo miisaan leh loogu falanqeeyay duruufaha ka jira Soomaaliland guud ahaan gaar ahaana dhacdooyinkii iyo duulaankii ay meesha dhul wahante oo kaashanaysa daaro ay ku soo qaadeen beelaha barjaro shirka waxaa ka soo baxay go'aanno iyo bayaan waana sida soo socota kow shirweynaha talawada ee beelaha habar jecro wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliland labo shirweynaha talawada ee beelaha habar jecro waxay isla qaateen midnimo iyo difaaca deegaanadooda iyo dalkooda shirweynaha talawadaag ee beelaha habar jecro waxaa si qoto dheer loogu lafaguray weeraradii iyo xaqgudubyadii beesha dhul bahante oo kaashanaysa beesha daaro ka geysatay deegaanada ay ka geysatay deegaanadooda si gaar ah deegaanada Qoriluur iyo Buqdharkayn dhacdooyinkaasi waxay daaha ka qaadeen colaadda dhul bahante iyo xaqgudubka ka baxsan gobonnimo dagaalanka lagu yaqaanay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeeliyo waxaa markhaati cad ah xaqgudubyada foosha xun ee ay ka geysteen magaalada Buqdharkayn waxay dileen muadinkii masjidka oo ahaa oday waayeel waxay gubeen oo burburiyeen dhismayaashii magaalada waxay dileen maato iyo caruur aan waxba galabsan waxay aaseen baraagihii oo cid waliba manafacaasan jirtay afar muddada ay duulaanka wadeen waxaan qiraynaa inay dhulbahante dhowr goor ku baaqayeen nabad ay la socoto dhaar iyo hanjabaad waana dhaqan ku cusub baaqyada nabadda Soomaalida iyo qabaa'ilka jaarka ah ee nabaddu ay ka go'an tahay shirweynaha talawadaag ee beelaha habar jeclo waxay go'aan ku qaateen difaaca deegaanadooda iyo dadkooda waxaanay caddaynayaan inaanay duulaan ku ahayn deegaanada dhulbahante iyo deegaano kale oo ay ood wadaag yihiin toon cidna aanay uga duu qaadanayn in deegaamadeeda lagu soo duulo diyaarna ay u yihiin nabad ku wada noolaansho dhammaan derisyadeeda shirweynaha talawadaag ee beelaha habar jeclo
وحقوق باقية برشاد غير سومالي لان أتكين تحسلون إذا هي النبات قليا ذا هي جينتانك قرنك سومالي لان شروينها التلوات البيلاها هبرتعو وحقوق بيسينا يا نمان بيلاها سومالي لان إنا نقص إنا يصوتين طوران وفود شروينها التلوات وحقوق باقية قول ياشا هي هيدها أي خصيصو إلا دم يسيرو حركي دورشيد حركي دورشويك يا قبيلة أها سي حركي دورشويك يا قبيلة أها سي لو صار صارو خلاف كسياسي أها إهر لو إيشي الله محمد السلام عليكم وافي أب وابلكيشن عصري أوكا قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا سان سهل EFC بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيف وافي وعاكو استعمال كرتا وذها دلقة إذا فهد دوني دي وافي أب كلاسو ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا